صلاه الله سلام الله على طه رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبه للمتقين، ولا عدوان على الظالمين، والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله. موضوعنا كسابسا مكارم الاخلاق، اخلاقيات كيف ناقصنا حبيبك صلى الله عليه وسلم كسابسنا معاشره الحسنه للزوجين دقك وناقصن قيسك لو دقايو سده مخا وناقصن قيسك انو ودا دقما اي تاي دينيا شريعه الاسلامك وحينو كقادلنا رسولك الله صلى الله عليه وسلم او اها دال الخيرات خيرات الاسلام كودنا كدينيان نحريز الى كنت المامي كما قال تعالى وما ارسلناك الى رحمه للعالمين الى كنت المامي انه يحي يدرس الى سو دربي انه خلق يا نحريز اي حقيقه الله ربا ان انه كقادنا تلمامي وناغسنا حبيبك صلى الله عليه وسلم اي او كنت المامي ان قيسك لو لا دقمو معاشره الحسنه للزوجين لما قيسكو إنه ولا دقن ولا أكسل هذا شدة دين الإسلام كأين فرسيف وهي حقيقة أن قيس هو حق وحكسه بلا ولا خلق يكون كني حاوي آدم بوها كدبنا إلى عز وجل خلق ما أنت إنه أركي إنه يكون كعالم كبوحي أي إلى عز وجل أبدلي أو تصرفات إلى بس كلا عز وجل وحد يعني يدي الله يكون كأي حد تصرف في سنة إلى هاي بالجوريا يا خلق يا كل مسوب بدلها يبرو وعلي لا يقول تلاقي الكون كان رسول با إلى يقول تلاقي الكون كتب السماوية أو خلق أوها جيسا شد أورالي كي يعبر مكر رسول صلى الله عليه وسلم وحيلا كي لا خاتم الأنبياء والمرسلين رسول شيء كون كان إيمان يسي يودي كي زي خلق كي يودم بيا با إلى كي يلا وحنا واجب إنه قاعد لما أنتين با إن إنه كقاضنا حبيبك صلى الله عليه وسلم دق كي وأنا أكسنا يا أخلاقيات كي وأنا أكسنا يا رسولك صلى الله عليه وسلم كل رقم يجي دمر كيسي مؤمنات كا وانا اكثر اهابور تاسور رسول كلنا صلى الله عليه وسلم سيحا بعثت لو تمم مكارم الاخلاق وحيلاي يقول صوت دربولا حبيبكو الهي صوت دربولا ان كامل يلا اخلاقيات كون اكثر ان ما يسترو اي ربنا اي صوت دربولا تاسور نقول اذا حقيقة ان اي نفهمنو قويسكا ودردقن كيسوني هاي شيء هذه هذا قاليا اولا ربا قويسكا استا انو الاليو كالك عيل كده حدودا يا ودا جيرك دحدودا يو لما اسو هشغا اسو هشنيان ان الهاليان وا من الامر ايو ما دام قويسكو اي كا ابورميان اولاد صالحه او لب يدد لب لب اسو جيرا انت كل بي الهي قدر ابو تاسو الهينا فريا قويسكو وا عاشرون بالمعروف سو لاغسين ولا دقمو ايو الهينا فريا او الهي مسؤوليتا قويسكو وركو وا الهي ساراي نينكا ايا مسؤوليتا وين لا ساراي قبل المسؤوليه بي الهي ساراي او يدنا ان الى قويسكا يو اولاد الى ugu deeq doono iyo labada macaamalada sawjeeda in ila alisa ya lamray oo midan midu qadariyo taaso haqiqa rasuulku nala sallallahu alayhi wa sallam hadith saaha khiyarukum khiyarukum lin nisaahim habib kila bal sallallahu alayhi wa sallam hadith saaha kuwa idin ku wanaagsan nabigu leeyahay sallallahu alayhi wa sallam waa kuwa la dhaqanka wanaagsan ee dumarkooda si fiican u dhaqmo bula waa dadku khalqi ilaahay dabciigu waa kala gaar gaar marka dabciigii rasuulku tilmaamaya oo kuwa ugu wanaagsan ee iimaankoodu ugu fiican yahay akmalul mu'miniina iimaanan ahsanu makhluqa rasuulku wuxuu kuwa iimaankoodu uu kaamil yahay waa kuwa ugu akhlaaqiyaadka wanaagsan ee akhlaaqda fiican dadka kula dhaqma taasoo isfaraynaa inagu dhammaanteen makaarimul akhlaaq akhlaaqiyaadka xabiibka wanaagsana ee uu ka mid ah dulqaadka wanaagsan iyo naxariista uu kula dhaqmo awlaadda in laga helo iyo macaamilada wanaagsan ee qoyska loola dhaqmayo waa intaba inaan kaga dayanaa xabiibka sallallahu calayhi wasallam waayo rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuxuu qoyska kula dhaqmi jiray dulqaad oo waxaa rasuulku xalin buu ahaa kii dulqaad badan khalqiga wuxuu faraynay aadan dad dulqaad badan oo dumarka nabigeenu sallallahu calayhi wasallam wuxuu ku tilmaamay feer qalloocan oo kale buri marka taas sida rasuulku leeyahay waa inaad kula dhaqantaa sidaasi haddaa toosi istinaalaamu nabigu lahaa sallallahu calayhi wasallam feedha way jabaysaa feedhaasi waa dalaaq ayn wada maqalay iyo hadii jamku qoysku istiido ama ay murmaan waxyaaba hadii jeer qoyska burburiya dalqadaha ka mid ah saasuu tii rasuulku leeyahay sallallahu calayhi wasallam waa in xilmi ninku aadan in xaliim badan nin dulqaad badan oo riisa dhaqa wanaagsan maamuusa oo wixii awooddiisa ku maamuusa gabadhana sidaas leeg ayaa ilaahay leeyahay fasaalixaatu qaanidaatun xaafidaatu lilgayb
dumarka waa wanaagsan buu rabi leeyahay, waa kuwa rabbigooda adeeca, raggoodana maamuusa baa leh. Oo gabadha wanaagsan waa gabadha ilaahayna adeecsan, rabbigii khalqay ee abuurayna waa gabadha waajibaadka la ilaaliya adeecda. Qoyska ay tahay sawjka ay wada joogaana maamuusta ee qadarisaa leh. Marka iyadoo la rabo labadaba inay mas-uuliyadda ilaaliyaan, oo ninkiina mas-uuliyad laga rabo inuu ilaaliyo, gabadhiina mas-uuliyadda ilaalisa laga rabo, ayaa xaqiiqa waxay noqonaysaa in wada dhaqan wanaagsan lahaado oo midba mid uu qadariyo, midba mid uu maamuusa buu. Haddii gabadhii maamuusa ninkii isagiisa uu maamuusi waayo, dee runtii wuxuu noqonayaa ruux aan akhlaaqiyaadkii wanaagsan aan ku dhaqmayn buu noqonayaa, wuxuuna ku sifaysnaanayaa la-iim, kuwii nebigu yidhi oo had iyo jeer waa kelmad aad iyo aadan wanaagsanayn oo ruuxa dabciga xun leh ama axmaq baynu ku tilmaanaa af soomaaligeenna soomaalida, ruux aan dhaqanka wanaagsanayn ayaa xamaaqa lagu tilmaamaa. Nebigeenu nuux lahaa sallallahu calayhi wasalam waxaa had iyo jeer aan jeclahay buu lahaa inaan kariim ahaado ka dulqaadka badan ee had iyo jeer dumarkiisa kula dhaqma dhaqanka wanaagsan iyo dulqaadka wanaagsan ayuu nebigeenuna faray sallallahu calayhi wasalam. Waxaana laga digay laakiin inuu ruuxu ahaado la-iim axmaq inuu ahaado waa inooga digay, la dagaalamo dumarka aflagaadeeya, kaas waa laga digay runtii oo wax rasuulku inooga digay akhlaaqda aan wanaagsanayn. Marka dhammaan waxaan isku baraarujinaynaa macaamilada wanaagsan waa inaan ilaalinaa ee qoyska had iyo jeer lagu ilaalinaayo. Rasuulkuna sallallahu calayhi wasalam wuxuu ahaa kii awlaada jecel oo xasan iyo xuseen oo faadumo rasuul dhashay. Rasuulku sallallahu calayhi wasalam xataa waqtiga salaada ah wuu xanaanayn jiray, sida Bukhaari iyo Muslim warinayaan. Ana abi hureyra radiallahu canhu ana rasuulallaahi sallallahu calayhi wasalam qabila nabiyu alxasan bin cali, xasan buu dhukay, inankii awoogaha buu dhukaday rasuulku sallallahu calayhi wasalam isagoo ay la joogaan aqrac bin xaabis, ninka lagu tilmaamo uu la fadhiya isna ninkiibaa wuxuu ku qowlay aqrac bin xaabis lahaa nebi alla waan waxaan dhalay bui 10 ilmood, midna maan dhukan buu ihi, ubadkaygaa midna dhukansho ama kumaan samaynan. Dee rasuul wuxuu lahaa saasuu daymooday nebigu sallallahu calayhi wasalam wuxuuna yidhi man laa yarxam laa yurxam buu ihi, kaa naxariisanin ee naxariis aanu ku abuurnayn ilaahayna uma naxariista buu ihi. Macnaha ruuxaan ubadka yaryar u naxariisan, dumarka aan dhaqa wanaagsan u lahayn, akhlaaq fiicanan lahayn, ruuxaa naxariisa buu nebigu soo gabagabeeyey, man laa yarxam laa yurxam buu ihi, kaa naxariis lahayn ee aan ubadka yaryar u naxariisanin ilaaha cadiimkiina uma naxariis buu ihi. Marka waxaanu ka fahmaynaa runtii inuu aabuhu ahaada aabba naxariis badan, awlaadiisa u naxariista, dumarka dhaqa wanaagsan kulahaada, akhlaaqiyaad wanaagsan lahaada, mas-uuliyadda u qaadayna ilaaliya, waayo aabbayaasha oo kale ilaahay baa tilmaamay wa cala almawluudi low risquhunna wa kisfatuhunna, aabbayaashii buu leeyay ilaahay leeyahay wax dushooda ah in risqa masaariifta iyo huga la xidhanayo iyo beydkaba waa inuu ku dadaalaa buu. Oo aabbihii waa inaan u noqonin ku labada mas-uuliyadiisii gabay, waa inaanu noqon xaqiiqahan, laakiin mas-uuliyaddii ilaahay saaray waa inuu adaa ka ilaalinaya oo masaaliftii qoyska iyo hugii la xidhanayay iyo qalabka isu qurxinaysa gabadhinta waa inuu raadiyaa. Waxaana leynaa runtii mas-uuliyadaha ina saarana inaanu ilaalino oo dhammaantii waa waajib, gabadhuna ay mas-uuliyadda saara ilaaliso oo ay labada qoyskeeda iyo gurigeeda iyo awlaadda iyo sawjka maamuuskiisa waa ina ilaalisaa, laakiin ay ka digtoonaata iyaduna in ay qaxariqayo kula dhaqanto. Oo xaqiiqaa runtii anu qoyskii intii labada halkuu ku nasan lahaa ninku waa inaanu kala kulmin warwar, oo ruux markuu soo hoyanaayo rag waa laba qaybood, ruux qalbigiisu habi yahay oo ku farxaya hooyadiisa dhaqankeeda wanaagsan, iyo ruux ka naxaaya gurigiisa oo waqtigii uu deganaan lahaa labada buuq ku kacaaya runtii iyo naxadin joogta ah. Marka waxaa runtii aan ku isku waaninayna dhammaanteen waa in akhlaaqiyaadkii rasuulka aynu ku dhaqanaa, makaarim alakhlaaq, akhlaaqaadkiisii wanaagsanaa ee dulqaadka badan iyo naxariista badan inaanu lahaana ayaa laga rabaa. Oon kaga dayano nabigeenna maxamed sallallahu calayhi wasalam si qoysaskeena inu ahaadaan qoysas barakaysan oo kalgacaylka dhexdooda yaalaana uu sii siyaado, awlaaduna ay u faraxdo, amureenana khayr allah ka yeelo, ilaahay inoo barwaaqeeyo, jidka mustaqbilka allahayna mariyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله.